guddiga kambeynka xisbiga kulmiye iyo duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan sulteeko ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyo xisbiga kulmiye ee xadhigga ka jaray degmooyinka 26 juun iyo gacan libaax waana ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo la xidhiidha dardargelinta howlaha ololaha xisbiga kulmiye waana ay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay yidhaahdeen xisbiga kulmiye waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada qaranka kulmiye imikana xilka qaranka isaga hayo dowladdu waa dowlad kulmiye ka dhisan xililabaadkii ee marlabaadkani waxaynu ilaahay ka baryaynaa u halgabaynaa inuu kulmiye ku guulaysto kadhiga gurigii barakale muusena ku guulaysto xisbigeennu ku soo baxo allaha ka dhigo insha allaahu waxaan idinka rajaynayaa oon fariin idiin farayaa idinka iyo inta kale inaga maqanba maalinta axadda waa bannaanbixeenii ugu horreeyey waxaanu doonaynaa ama aanu idinka rabnaa inaad si fiican oo nabadgelyo oo nabadgelyo leh oo shucuur fiican leh inaad ku soo bannaanbaxdaan ayaanu idinka doonaynaa maadaa mahad leh xafiiskana waa kii shanaadana maanta furayno aniga oo ka socda guddida kambeyga eheer maanta gobolka maroodishaax waxaan halkan aan ku soo dhow ku aad iyo aad ugu ammaanayaa ururadan bulshada ee caanaha iyo cid iyo khudradda iyo hilibka iyo cid walba leh maanta halkan xafiisyadooda ku muujiyey taageeradooda quruxda badan le ay taageerayaan xisbigooga kulmiye aynu leenahay ka xisbi kulmiye ahaan ayaa hadda ah inaynu u diyaargarowno qaabka aynu ugu soo bixi lahayn qaabka aynu isku abaabuli lahayn qaabka aynu u muujin lahayn cududdeenna iyo maxaa la dhahdaa iyo quwaddeenna aynu muujin lahayn aynu u tusi lahayn maxaa la dhahaa asxaabta kale aynu u tusi lahayn dadka kale ee maxaa la dhahdaa aan asxaabteenna ahayn inaynu nahay xusbiga ugu cududda iyo maxaa la dhahaa taageerada badan leh dalka jamhuuriyadda soomaaliland taasi waa mid kale iyaduna jirta kollayda ka qowb qaadi mayno oo maanta waa maalintii horreysay in xafiiska idiin nimaadno maanta ilaa maalinta doorashada kolley xisbiga kulmiye cid ka mid unbaa idiin ima doonta wadashaqayntoonina maxaa la dhahda maantay ka bilaabmaysaayo saasayn hadduu lahayna u wadaynaa waxqabadadan cusub ee xisbiga kulmiye uu qaban doonana sida waxyaabaha inaga codsaday walaalkeena ee baahiyaha ay degmadani leedahay iyo xaafadani waa wax ku jira buugga xisbiga kulmiye ee uu ku ololaynaya doorashada hadday wadooyin tahay hadday xanaanooyin tahay hadday cusbitaalo tahay hadday ceelar tahay iyo hadday dhaamam tahayba waa qorsho ku jira xisbiga kulmiye barnaamijkiisa wuxuu qaban doono toognaa xafiis ka mid a xafiisaha laga furay degmada 26 juun xaafadda xawaadle magiciisana la yidhahda tayo oo ay leeyihiin gabdho dhallinyaro ah agun kulli xadhigu baynu ka jarannaa goobtan aw aadan dhammaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xaafaddan hal faarax dhagaysayn ee aad iyo aad kama garanaysaa ee u mahadsan ee xafiiskan soo diyaarsaday dhammaan haweeweynaha dhammaan rag iyo dumar dhammaan dhallinyarada aad iyo aad baad mahadsan tihiin maxamed xuseen jaamac star t v hargeysa